مرك وحا إذين شيغا أنيغا برانكي هال مربوعها مركان ماحن ويلكاس حبتك إيه كراعضي ماشا آن دي ربو وماشا للي يهيب عدوغا جوغا ماشا عدوغا الرباب إنو إنت إلي يماذا أوردها كوين كر دهب أنيغا تشعل إنو إدو أم هدو دونو ما مليون على هاي دهب إذا معان كوين كر دهب أنيغا تشعل أنيغا سودا وين إنو قفتن بناك تادو مصو مرد دونو waxaan ku dhigaadeen oo dhanba youtube kaaga saa ugu diday dadka ugu sareeyaysa walba boqorad baad ahayd la garan waayay haddana madaxaad noo saarantay ee dimaca ariga shawi ka ilaahay ku gudashay sida qalbiga reerkani waa gob covid reerkan ugaadeen la oo ci ku soo qoro 18 milyan baad helaysa kadib hadhowtana waxa tirada qoladaada sheego marka reerkani waa gob reerkan inankana ka khafiifi wax hooga u tabcimaa assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhamaan horta waan wala salaamay halka waxaan ka arkaa queen kor dahab england show ayaan quruux gabadh ugaadin dhamaantii boorta gabdhaha sharaf tala daarad aanu nikala qaadin وان السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلاً أرسلوا لي وانتوا هاي أرتا نم ما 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 مالين أوران كريم ماي جبرداس مليون آه أما كوين كردهب هم باليو وحن كوسو دوين الناس ديد إيه طبعاً كمليون ee ogaadeen annaku aan kala qaadinin oo waliba kugu soo dhaweynina goobteedu dalxiis tagtay ee kaaramarada dusheeda ilama iyo qarjiga qoburaha dalxiiska annaku ku soo marinayna gaawaha caanaha ku hor wadna ayaan kuleena reerkaas bahweynta oo reer ogaadeen ee ku soo dhawow kamca furan iyo waji furan iyo qalbi furan halkaan waxaan de kulliin gabdhaha igu horeeyay dhamaan reer ogaadeen ku weeyay kuwa sugayaan waa ku sugayaan سودو من كلها على كل حال. رقتي عاوة وحن قاصن يا سدير يا تمن كم مليون أو قاعدين هنا كوين كردها بدي. عدي أو يشرت أو بره بلش هذا يكو إذا هنا سندي بقى وين بعربنا إن شاء الله. Thank you. Thank you. إن أنا قاعد نفر ما عرفت واحد دريم يعني إن شاء الله. أيوة والسلام عليكم السلام عليكم. فرحت عند دريم يعني لا دريم يعني كوا حتى عن الصوق قفصني. maya aniga aba waxaan dareemayaa farxad iyo habnimo waana ku tashanayay ee runta hadaan idin sheego in sheekadii waaga dhaweeyto farxad inta leeg xataa bilowgeedii hore kama helinin bilowgii hore aba dagaal ay u bilaabo marka haddana waxaan dareemay wuxuuna waxay ku bilowdaan bay ku dhamaadaan marka in uu khayrku ku dambeeyaa fiican intuu ku hormari lahaa marka waagii horaan iri sheekada keenayna aad baan waxaan u helay taageero fiican iyo soo dhaweyn fiican iyo meel kasta oo qof ogaadeena igu arko baadiye xataa waa tegay la iga kacay fadhigoo la yiri wiil ogaadeena qaba waa dimashadayo marka xoogaa waa isku xishooday nacam baraankigii meesha aan keenay baan aad isaga xishooda laakiin caawa isagii oo run ah oo aad tolkay tihiin haddana maanta sheekadaanu ay timid een ina wax baaraan rabaa marka ugu horeysa wiilka waxaan ku iri niyow hadeera baalaha layga rifay brukaadi aan ma taqaanayto amba aan xoogaa jooge marka wuxuu yiri anigu wixii ku soo gaaray baaba rabaaba intay kulul yihiin inaan kaa dhaqo marka arrintaasaa soo korortay ayno inay jeceshihiin laakiin wiilku inuu reer ka dhasho waa fiican oo tolkiis u garab istaago ninku markuu gabar rabo ama gabadhu nin rabto haddii gabadha ninkaa loo diido gabadhaas way moral jabtaa ninku hadduu inta gabar rabo uu gabadhaasi xoogaa qulqulato laga geliyana kolay asagu rabitaankiisa wuu jiray marka asaga ruuxiisa damage baa ku dhaca laakiin soomaalidu ragga oma naxdo waxaa
حاول لكن انا لا فرحه ان كون فرحه وهي شو خصبة وشرع عادي يا بقى لكن تيك توك ميل قف عبد الجكل يا رحي لك يا نوم تلو عادي TikTok إنا نن إقبا كينو والاقا قرح بدنيا لكن نكاسي قبادة دقانا إياهي أروس كيسا أساقا ديقانا إياه ديار بو إياهي إنو أروس دكتو ديار بو إياهي إنو غير كيسا دقبو ديار بو إياهي لكن إلاها إذن كدرشي TikTok نن لكيناي وآن TikTok رحين هادا ننكي هورا TikTok بو كتشري ننكانو سا TikTok كميتشرو شقانو كمالحان marka hadaan hadda maanta ninkaas TikTok keeno aan laga aqoonin ya nin haas lama ahan oo malihi naag ba ka dabaqayn khayrinaysa laakiin dibaatada TikTok anagii joognay ya ba khadiyan billahi ka taagan waaba sanin islaamed oo TikTok ku jiraa waan sax malin uray noloshaad barayn ma waan TikTok ku jiraa ama edda anigu waxa uu tahay ee xitaa dadkiisa waa tijaabin kartaa ha laakiin anuu isaga keen baray ka dhahi laha een mar haduu la TikTok ii kaan ma joogo ku saa ayaanay TikTok inaga kaga fulan TikTok talkii baa jooga anaga kaga fulan inaanu soo bangarab istaagna anaga ugu filan oo farxad u muujino asaguna breakfast buu noo ahaanaya absolute anigu eedda waxaan kuulayaa maarta TikTok weed ogtay eeddo dibaatadiisa iska badan qofka aduna TikTok eedda isticmaala dibaato badan baa jirta ee dadkiisu uu ogow ninkana duntiisu waa sidee dad dun wanaagsan ma ka dhashay mise kama dhalanin ee laakiin anigu waxaan ku oran lahaa waxaaga kale eedda macaan breakfastida ha ku ahaadaan anaga ma rabno eedda inaad mar walba ooyida ma rabno mar walba eedda niyadda laga dhaawaco ma rabno farxadaadu waa farxadeeda eedda macaan ee gabdhahaad soo qabnaysaa halkaasad ku ogaanaysaa ninka duntiisa iyo reerka uu ka soo jeeda thank you thank you ed aniga I believe so ninka bartaan lagu soo tuuro waxa weeyaan anagu TikTok waa barana aydeedan baranay dadradeedan baranay laakiin qofku markuu TikTok aqoonin ama social media oo dhan uusan ka hadlin asagu marka inta la soo dhaxdhigo oo commentkaas intu akhriyo dad xun dhaqan xun idab daran dad khaanadaha inta soo fuulasay doonaan u hadlaayo u arko u yaabayaa asaga ruuxiis oo la caayo qofkii qaraarka gaaraya uu ku laanaya laakiin anagu TikTok aynu nahay ama social media nahay waynu naqaanaa marka nin ra'yigiisa hadduu waa okay laguma diido laakiin anagu mar waxaan dhahaa waxna ma yeelo waxna